farxad la-aan aad dareentid, waxaa noloshaan ugu muhiimsan waa farxad, timaha kaa buubo iyo lugaha ku yaryaraado ama lafaha ku yaryaraado. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Welcome back to my YouTube channel again. ولكن شعيب 8 back. بلنت إنه سيدا هذا مقال كان وحنو يه تستسترون كا. وحنكو سينا يا لح أريمود أو تستسترون كا جا كر أسوق هذا إسو. And إنت أنا قد قل هرتو تستسترون محو إنه يه سيدا مهم. Why أو مهم إنه يه هاي تستسترون كا. تستسترون كا هديه كالي تو حلا كل مدون تاع عقبتها صوص عدو. And إنا كلسوني دردرينتي sidoo kale to inaad ku ximaatid xagga jimaaca hadii aad tahay xasle inaad weight badan sameysid yaan culaysku si dhaqsa kuugu darsamo iyo jab uu kuugu dhaco farxad la'aan aad dareentid waxa noloshaan ugu muhiimsan waa farxad timaha kaa buubo iyo lugaha ku yaryaraado ama lafaha ku yaryaraado so testosteronku waa hormoonkaas aad iyo aad muhiim noogu ah si uu jirkeennu u ahaado jir caafimaad qabo yacni caafimaadka guud u muhiim ah so waxaan ku siinayaa lix arrimood oo ka caawinaysa inaad testosteronkaaga high ka dhigtid ama testosteronkaaga aad sare u soo qaadid. Number one waa hurdadaada. Baaritaan la sameeyay waxay noo sheegaysaa in qofka jiifto 7 saacadood ilaa 8 saacadood uu haasto good testosterone. Halka qofka jiifto 5 saacadoodna uu ka liito 15%, 4 saacadoodna 30 sidoo kaleeto. Marka isku day inaad jiifatid 7 saacadood ilaa 8 saacadood si aad u soo qaadid hormoonkaaga. Number labo inaad training sameysid trainingku aad iyo aad u muhiim u yahay waayo wuxuu kor u soo qaadaa testosteronkaaga so waxaad sameynaysaa khaasatan resistant training waxaa lagu magacaaba ayaa sameynaysaa inaad biraha qaadid waayo biraha marka qaadid hormoonka testosteronkaaga ayaad kor u soo qaadaysaa isagana waa inaad ku dadaashaa si aad hormoonkaaga kor ugu soo qaadid so waxa kale testosteronka kor u soo qaado kafee exactly markii aad training ka sameynaysid sababta aan badanaa u isticmaalo pre-workout-ka ama kafee caadiga so kafeega caadiga cab intaan training-kaaga tegin uu ka caawinaa inaad testosteronkaaga kor soo qaado inta ugu badan muuqaaladeeda waxaan ku dhahaa miisaanka iska dhim waayo waxaan ogahay inaysan caafimaad ahayn haddii uu miisaan aad iyo aad u badan ku saaran yahay marka baaritaan la sameeyay waxay caddaynaysaa ninka saa'id u buuran inuu maxaa lix jira boqolkiiba konton ka testosteron yar yahay qofkan normalka ah marka ma fiicna inaad miisaan badan ku saarnaado haddii uu miisaankaagu badan yahayna isku day inaad miisaankaaga iska yaraysid mana fiicna inaad saa'id u caatoodid oo yacni faatkaagu saa'id u liito markaas iyada lafteeda xataa waxaa imaanaysa low testosteron so dhaxdhaxaadka ahow not maxaa la dhihi jiray tuu caato not maxaa la dhihi jiray qof aad iyo aad shuluq u ah arrinta afaraad waxaa waaye vitamins and supplements khaasatan zinc iyo vitamin D labadaas aad iyo aad ay muhiim u yihiin haddii aad badanaa qof xaafadda jooga aad tahay oo banaanka aad jirin banaanka u bax vitamin D soo qaado qoraxda inta ugu badan vitamin D laga helaa caanaha sidoo kale waa laga helaa kalluunka sidoo kale waa laga helaa isku day inaad cunooyinka nadiifka ah cuntid si aad ugu soo kor qaadid testosteronkaaga so ku dadaal labadaas inaad ayagana ku dadaashid waxay caddaynaysaa baaritaan la sameeyay boqolkiiba konton in vitamin D iyo zinc ay kor soo qaadaan testosteronkaaga so ku dadaal marka vitaminadaas inaad heshid adigoo cunaya cunooyinka nafaqada leh arrinta shanaad waa stresska stresska xaqiiqatan waxyaabo badan ayuu qariibaa u saameyn ku yeeshaa for example farxadaada waxyaabo badan uu qariibaa qofka markii uu stress hayo xaaladiisa ma wanaagsano stressku marka wuxuu sababaa in hormoonkaaga lagu magacaabo cortisol oo kor u kaco markii uu cortisol kor u kacana waxaa hoos u soo degayo testosteronkaaga muhiimaddeenu anaga waxay tahay inaad testosteronka kor u hayno mar walbo stress ku galo cortisolkaaga kor ayuu aadayaa testosteronkaagana hoos ayuu aadayaa sidaas ayay ku shaqeeyaan sida maxaa la dhihi jiray gaariga markaa wadi sidoo kaleeto kasoo kacaysid clutch-ka shelraha qabinaysa camal sidaasoo kaleeto marka waxaa isku daydaa mar walba inaad stress iska yaraysid stresska sidiisa ma wanaagsano waxyaa badan uu kaa qariibaa noloshaada ku saabsan so isku day inaad faraxsanaato stresska stresstis maxaa sababa waxay tahay inaad ka fikirtid wax kusoo dhaafay
ama wax kugu soo socda mustaqbalka. labadana ma wanaagsan inaad ka fikirtid waxa hadda taagan tahay ayaa wanaagsan inaad ku fikirtid, waayo wixii tagay way tagen way ku dhaafeen marnaba sooma noqonayaan. Sidoo kalena waxa soo socda way qoran yihiin oo marnaba kama hortegi kartid. Markaa u noola waqtiga aad nooshahay, yacna ama saacadda aad nooshahay, ayaad adduunka ku leedahay ugu noolow farxad, stresskana iska yare. arrinta ugu dambeysa ee lixaad waxay tahay muqaadaraadka. Haddii aad tahay qof cunojaadka, sigaarka, tubaakada ama taabuuga, waxyaabahan hadda ugu badan dhalinyarta isticmaasho, testosteronkaaga hoos ayuu soo dhacayaa. Sidoo kaleeto wejigaaga, maqaarkaaga, caafimaadkaaga guud dhibaato ayaa soo gaarayso. marka haddii aad tahay qof dhalinyara oo mukhaadaraad isticmaalo, iska dhaaf. Qoysas badan ayaa ku burburay mukhaadaraadka dartiis. Sidoo kaleeto dad ayaa nolosha uga dhacay mukhaadaraadka daraaddiis. caafimaadkaagana uma wanaagsano, bilicdaada jir ahaan uma wanaagsano, sharaftaadana uma wanaagsano. waxaan ku dhihi lahaa haddii aad isticmaashid waxyaabahaas oo dhan, ka tanaasul ee ahaa qof nadiif ah, kuna dadaal caafimaadkaaga. I hope inaad fiidiyoogan wax ka faa'iideen. haddii aad muuqaalkan wax ka faa'iiday, fadlan channelka subscribe saar, gambalalkana ku darso ha iloobin. haddii aad hore channelka subscribe u saartana, thank you very much. sidoo kaleeto ha iloobin muuqaalkan inaad like saartid, waayo like aad saarta waxuu tusinayaa dad aad iyo aad u fara badan ayaa la leeyahay, hey, muuqaalkan dad badanaa like sii daawo, waayo muuqaalkan aad uu muhiim u yahay, waxyaaba badan ayuu bedeli doonaa insha allah. sidaan rajaynayo, adigana waxaan rajaynayaa inaad la sii wadaagto asxaabtaada. thank you very much. see you next video. bye.